caawa waxaan oran karnaa kooxda Manchester City weligeed Champions League may qaadin caawa waxay sameyn kartaa taariikh cusub oo ay waxaan arkayna halkay soo martay kooxaha ay soo reebtay marka kooxda Manchester City baa caada Pep Guardiola iyo kooxdiisa khibrad badan baa ka faa'iideeyay Tottenham oo ka badis marka Pep Guardiola kooxdiisa way ku adag tahay shanta difaaca haddana hadii uu caawa Lukaku ku ciyaaro Inter Milan way guuleysan kartaa hadii aad doonaysaa inay istaajiso halan waa inaad joojisaa Kevin De Bruyne niyad jab weyn bay u tahay oo aanay ka soo kabsanayn sanadada soo socda Inter Milan hadii ay caawa isku daydo inay 90 mirir difaaca gasho waa laga guuleysan karaa laakiin hadii Brozovic hadii uu caawa istaajiyo Kevin De Bruyne waxaan oran karnaa halan waa la qaban karaa marka Pep Guardiola iyo kooxda Manchester City waxaan oran karnaa waxay dayacayeen chance aad u fiican haddii Real Madrid ahayd ee 14 Champions League soo qaaday in ay garoonkeedii de gool badan kaga dhalisay Inter Milan caawa laga guuleysan karaa 95% kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan falaqayn gaar ah aan ku sameyn doono kulanka xiisaha badan ee ka dhacaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kulankan waa ciyaarta kama dambeysta ah ee finaalka tartanka Champions League waxaana u dhaxeeya kooxaha Inter Milan iyo Manchester City hadaba kulankan waxaan wax ka weydiin doonaa oo hadda garabkayga taagan Muqtar oo saacadihii dambeeyay la socday waxyaabaha warbaahinta ku qortay kulankan in Muqtar soo dhawow kulankan waxaad bulshada uga haysaa markan kulan caawa muxuu ahaayay magaalada Istanbul waxa ku ballansan kooxaha Manchester City iyo Inter Milan wareega Champions League kulanka finalka kama dambeysta qaalida kulankan hadaynu eegno waa kulan aad loo wada sugayo waa kulan xamaasad leh oo ay iskaga hor imanayaan kooxaha kooxda reer Talyaani Inter Milan iyo kooxda Manchester City markay kulankan qaalida ku soo dhawaado kulankani waa kulan aynu oran karno waa kulamada ugu adag marka qaalidow caawa waxaan oran karnaa kooxda Manchester City weligeed Champions League may qaadin caawa waxay sameyn kartaa taariikh cusub oo waxaan oran karnaa hadii ay caawa ku guuleysto dhanka kale waxa ay dhameystiri doontaa saddexleyda koob oo muxuu ahaayay hore u soo qaaday horyaalka Premier League iyo FA Cup-ka caawa haday qaadana saddexley koob ayay sidaa muxuu ahaayay ku qaadaysaa xagga Inter Milan caawa waxay dhameystiri doontaa waxa ay hore u soo qaaday saddex Champions League caawa haday guuleysto waxay noqon kartaa Champions League-eedii afraad marka waa kulan labada kooxoodba ay taariikh sameyn karaan caawa waxaan ognahay kooxda Manchester City waxay soo reebtay kooxaha waaweyn oo ay ka mid tahay Real Madrid iyo kooxda Bavaria ee Bayern bal miyaan caawa loo odhan karin Inter gelin hore lagu durdurinayaa Khalid waa runtaa oo kugu raacsanay saaxiib oo waayo waxaan arkaynaa sidii dhamaadkii waxay isku guluub haayeen tiim adag bay ku soo dhacday oo waxay soo reebtay kooxda Real Madrid iyo kooxda Bayern saad sheegtay halka Inter Milan lafteedu ay soo reebtay kooxda ay isku magaaladihiin ee AS Milan iyo muxuu ahaay Napoli marka waxaan oran karnaa Khalidow waa haweeye muxuu ahaay kulan aynu oran karnaa waxa guuleysan karta Manchester City oo waayo waxaan arkaynaa halkay soo martay kooxaha ay soo reebtay marka kooxda Manchester City baa caad in Muqtar hadayn eegno shaxda labada kooxood gaar ahaan ciyaarahanada ka maqan City caawa ayaa ka maqan baa la leeyahay warbaahintu waxay qoraysaa Khalid warbaahintu caawa waxay qoraysaa oo shaki la gelinaya inkastoo warar imka soo baxay ay sheegay inuu taan buuxa u yahay Walker oo ciyaartoygaas kaliya ka maqan yahay dhanka Interna Inter Milanna waxa ay shaki la gelinaya muqtariyaad marka labada kooxood baa labada ciyaartoy qoraata ka dhaawaca kulanka waa kulan xiisa badan aad baa indhaha loogu hayaa in dhowrkii sano u dambeeyay kooxda City imika waa finaalka labaad ee timaado oo kii hore waxaan ogeynay ka qaaday kooxda Chelsea bal fursadan ma ka faa'iideysan doonta City sanadkan horta Khalidow waxaan arkaynay in muxuu ahaayay de kooxda Chelsea ay sanadkii 2012-kii ay Manchester City ka qaaday finalka marka waxaan oran karaa Pep Guardiola iyo kooxdiisa khibrad badan bay helay ka faa'iideen oo waxaan oran karnaa caawa in ay guuleysan karaan waxaan aragnaa Manchester City imika inay tahay kooxaha ugu fiican Yurub oo ay oran karno koox hor istaagi karta ma jirto markay noogna Pep Guardiola waxa haysta koox dhameystiran oo dhan kasta difaac weerar dhex dhinac kasta koox diyaarsan bay oran karnaa kooxda Inter Milan waxay ku ciyaartaa de shax difaac
oo shan difaac ay ku ciyaartaa saddex dambe iyo laba 2 iyo 3 marka waxaan oran karnaa Khalidow Manchester City caqabad weyn bay ku tahay shaxdani oo waxaan oran karnaa horeyalka Premier League imka waxa shan difaac ku ciyaartay kooxda Everton oo way la baraajisay waxa kale oo ku ciyaartay kooxda Tottenham ba shan difaac ku ciyaarta Tottenham noo ka badis marka Pep Guardiola kooxdiisa way ku adag tahay shaxdan shan difaac waxaad u jeedaa inta raadi difaac gasho waa laga badanaya mise waxa haday hadii City difaac loo galo way adag tahay ugu leysato Khalid oo horta kooxda Manchester City filosofideedu waxa weeye Pep Guardiola maxuu hayaa Manchester City kubada hadaad siiso ama tiimka kubada siiyo inay guuleysato kubada iyo maamulaysa goolna way keenaysa laakiin kubada hadaad cadaadis ku sameeyso waad ciyaartay kasta cadaadis ku sameeyso oo aad bushkareyso waxaad kood ka guuleysan kartaa laakiin hadii aad kubada siiso kubada way haysan sawi sharaxaysa marka way ka guuleysan kartaa marka caawa waxay ciyaari kartaa bay noor karaa Inter Milan hadii ay caawa isku daydo inay 90 mirir difaac gasho waa laga guuleysan karaa laakiin hadii ay muxuu hayay kubada la qaybsado Manchester City waxaynu oran karnaa Khalid oo muxuu hayay Manchester City iska celin kartaa midh kale kooxdan Inter Milan waxay ku ciyaartaa kubad kootartaaga waxay ku ciyaartaa saddex difaac iyo afar dhaxa iyo laba weerar oo weerar kor u dhiga dhasiiko iyo muxuu hayay Lautaro Martinez inkastoo kulamadii u dambeeyay oo ku ciyaariyay Lukaku oo goolal badan dhaliyay caawana la oran karo inuu ku ciyaari karo Lautaro Martinez iyo Lukaku oo dhasiiko kayd ka dhigi doono in weeyahay in waqtar hadaynu u nimaadno weerarka Inter Lukaku muddo ku dambeeyay inta badan bedel ma ku yiminey waana nin aad u xoogeyn hadii caawa ciyaarta lagu soo bilaabo difaaca City miyaanay dhibaato kale kuma Lukaku caawa Khalid oo haa way kala kulmay Lukaku waa ciyaartay orod badan waa ciyaartay jir ahaan aad u dhisan oo waxaan oran karnaa marka Khalidow difaaca Manchester City inkastoo imka Pep Guardiola shax diisan uu ka dhigay saddex difaac oo aan guurin oo uu ka tagay 4-3-3 iyo Walker Ikanje iyo Diaz aanay saddex difaac oo guurin aan yihiin haddana hadii uu caawo Lukaku ku ciyaaro Inter Milan way guuleysan kartaa waxana weeye sababtu muxuu hayay Lukaku u ciyaartay orod badan laakiin dhasiinka ID ninkaas uu taagan yahay inuu kubad madaxa iyo kubad ID ninka timaado ku taabato mooye culays badan difaaca ma saarayo Manchester City weeyahay in Muqtar Inter difaaceed aad buu fiican baa leeyahay in nin leeyahay Bastoni uu hanjabay halan buu hanjabay oo waxa lagu nahay talyaanigu inay aad u dhibaato badan yihiin bal caawa halan difaaca talyaanigu isee uga bixi karaa Khalidow horta waxaynu arkaynaa in Bastoni muxuu hayay uu aynu arkaynay Bastoni oo leh waxan qabanaya halan sidii Rüdiger uu qabtay oo uu jeebka u gashtay kulankii hore ee ka dhacay Santiago Bernabeu markay sidaa tahay Khalidow waxaynu oran karnaa caawa de horta hadii uu isku mashquuliyo Bastoni horta kooxda Manchester City hadii aad doonaysaa inay istaajiso halan waa inaad joojisaa Kevin De Bruyne laakiin Kevin De Bruyne haddii aad joojiso macnaheedu waxay la mid tahay inaad halan qabatay marka waxaan oran karnaa in hadii caawa kooxda Manchester City ee la istaajiyo oo lambar 6 waxa uga dheela Brozovic Brozovic hadii uu caawa istaajiyo Kevin De Bruyne waxay noore karnaa halan waa la qaban karaa Bastoni waa difaac aad u adag waa difaac dhameystiran waa difaac ay noore karno caawa uu joojin karaa muxuu hayaa halan weeyahay Muqtar hadii aynu soo gabagabeyno in hadii ay caawa City final ku lumiso macallin Pep maxay uga dhigantay macallin Pep horta iyo kooxda Manchester City ba waxaan aaminsanahay sanadkan hadii ay ku guuleysan waydo waa rajadeedu ugu fiicnayd waana markii ugu fiicnaa waqtigan aynu arkayno koox ka fiican ma jirto marka Pep Guardiola iyo kooxda Manchester City waxaynu oran karnaa waxay dayacayeen chance aad u fiican oo waayo waxaynu arkaynaa bartii soo gaadhay koox dhameystiran koox fiican koox dhaawaceedu yaryahay marka waxaynu oran karnaa Khalidow caawa Pep Guardiola iyo muxuu hayay Manchester City aday dayacaan niyad jab weyn bay u tahay oo aanay ka soo kabsanayn sanado soo socda ugu dambeyn ciyaartan markaad soo eegtay warbaahintii loo saadaalinayaa inay badin karto si natiijada maxaa lagu saadaalinayaa Khalid oo dhamaan warbaahinta markaynu eegno iyo falanqeeyayaasha kubada cagta dhamaan waxay isku raacsan yihiin in guuleysan karto kooxda fiican oo ah Manchester City oo aynu arkayno in ay tahay koox dhameystiran oo aynu arkayno koox diyaarsan marka sanadkanna aynu arkayno inay tahay koox u diyaarsan inay ay qaado Champions League waayo waxaan arkaynaa kooxda Real Madrid ahayd ee 14 Champions League soo qaaday in ay garoonkeedii de goolal badan kaga dhalisay marka Khalid waxaan oran karnaa Inter Milan caawa laga guuleysan karaa boqolkiiba 95 baan oran karaa marka waxaan oran karnaa kooxda fiican baa guuleysanaysa insha Allah
واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح معاك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها